qarkin waxa sugeysaan inaad naag gursatan dad naagtaas ay adiga ku fix kareyso ku sheegto dharkaad xiran lahayd ku sheegto wajigaaga saad u dhaqi lahayd ku sheegto tinta saad u jaran lahayd waxyaabaha soo dhan sida darad barkaysan in markuu naag gursado wuxuu rajaynayaa in iyadu ay badbaadiso inay wax kasta u yahay ka bedesho oo ay ka dhigto nin nooc kale ah isagoo dhan oo xaajigan waxaan marnay xaajiga dhar baan ugu labisay kaale dharkan baa kugu soo baxay maya waa inaad ogtahay dharka nooca kugu soo baxaya dharka waxaad ka heshid kabaha noocaad ka heshid iyo wejiga waxyaabaha adiga aad tijaabisay kuu shaqeeya aad isticmaashid qasab maaha inay naagtu ku xaliso wax kasta mar kasta naagtu hooyada maaha ha ka rajaynin naagtan in markaad guursatid ay noloshaada bedeliso qaarkiina waxaa laga yaabaa markaad naagtan bilowdaan inaad shukaansataan in ay naagtan haysataba fikraasi ay noloshaadu bedeli lahayd laakiin mar kasta oo aad nafsadaada siiriyas u qaadatid oo mar kasta naagtu ogtahay inaad tahay nin siiriyasa nafsadiisana daacad waa marka ay imaato sida uu ilaalinayo ama uga taxadarayo.